wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Professor Umar Cali Cabdullaahi Badey ay weheliyaan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama ayaa maanta hoteelka Sawey magaalada Boorama kaga qayb galay shir muddo 4 cisho u socday shaqaalaweynaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland kulankaasi ayaa ujeedadiisu ahayd kulanka sanadlaha ee dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka sanadka 2020 iyo qorsheynta sanadka 2021 muddadii 4 cisho ee shirkaasi socday ayaa qodobo kala duwan lagu lafaguray ana ugu horeyntii xiritaanka shirkaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo dhammaantood halka iska daba qaatay ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa shirkeenan maanta inoo soo gabagaboobaya wuxuu ahaa shir dib u eegis iyo qiimeyn aynu ku sameynaynay sanadkii naga tagay isla markaana aynu qorshe ugu dhigaynay sanadka cusub ee soo socda hadii Ilaahay nagu simo waxaan marka horeba jecelahay inaan uga mahad celiyo saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee qaybaha kala duwan lahaa ee 4 maalmood min 8:00 subaxnimo ilaa 6:00 galabnimo aanu kala kicin hawlihii kala duwanaa iyo qorshayaashii kala duwanaa ee aynu naaqishaynay ee u dhabar adeegay baan jecelahay inaan idinka mahad celiyo hawsha aad qabateen oo aan idinku idhaahdo waad mahadsan tihiin jasaakumullaahu khayr waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo wasiirka iyo wasaaradda caafimaadkaba shirka ay qabteen ee wax ku oolka ee aynu ka soo saaray natiijada iyo qorshaha loogu talagalay in caafimaadka lagu hoggaamiyo sanadka soo socda anoo ku hadlaya afka isuduwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo afka wasaaradda waxaan rabaa inaan u mahad celino dhammaan gobolka Awdal oo runtii si sharaf leh u marti geliyay shirweynaha sanadlaha ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaanu halkan fadhinay 4 maalin waxa la gaaray qorshayaal runtii wax ku ool ah dhalinyarta maanta joogtana waxaan leenahay cusbitaalada waan isku aamini karaa maanta cusbitaalada dawliga waa laga walwali jiray markii hore laakiin anuu maanta cusbitaalka Boorama naftayda waan ku aaminayaa halka cusbitaal Bareefada aan ku aamini jiray awl hadda waan ku aaminayaa way kalsoonida waxay siiyay wasaaradda caafimaadka ee qaranka uga mas-uulka ah iyo shaqaalaheeda iyo dhaqaatiirta ay noo soo saareen wasaaradda caafimaadku waa wasaaradda rabo waxaad balahayn waa ku ammaanantiin xilgudashadiina ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro bilowaadan abaalkiina ma gudi karo waayo qof mar walba uu heegana dhibaato jirta heegan ba uma tihiin wax wanaagsan waxaa heegan u tihiin mar walba inaad qof badbaadisaan waxaad ila ilaahay idin kora galabo in annagu gobol ahaan waanu idin soo dhoweynaynaa waxaan halkan idiin qirayaa maanta inaad tamar badan isku geyseen runtii aad toojiseen maskaxda aad soo saarteen maxsuulkii hadda wixii ka dambeeyaan ay noqon doonto implementationkii loo gudbo ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina qodobadii ka soo baxay shirkaasi halkaasi ka sheegay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Professor Umar Cali Cabdullaahi Badey waxuna uu yidhi waxaa ugu horeeya inaynu joogteyno la dagaalanka xanuunkan weli adduunka socda eed maqlaysaan in uu soo baxay noocyo cusub oo fayraskiihi ama ha noqoto baaritaanka ama ha noqoto daweynta ama ha noqoto dabagalka intaba inaynu ka shaqeyno weliba aynu ku darno inaynu adduunyadana aynu ka helno qaybta aynu u leenahay tallaalkii labo waxa ku xiga inaynu xanuunada aan faafin oo run ahaantii culays weyn nagu haya ama ha noqoto macaan ama ha noqoto dhiigkar ama ha noqoto kansar xanuunadaasi inaynu ka howlgallo sidii aynu ummaddeenna uga badbaadin lahayd waxa kale oo jira inaynu sameyno dib u eegis inaynu ku sameyno dhammaan siyaasadaha qaranka ee la xiriira caafimaadka oo ugu horreysa siyaasadda qaranka ee caafimaadka dib loo eego qorshaha
shanta sano ee caafimaadka aynu dib u eegno oo aynu cusboonaysiino iyo sidoo kale inaynu sameyno siyaasadda qaran ee la xiriirta caafimaadka guud oo la xoojiyo oo sidoo kale aynu sameyno sharcigiina la raaciyo iyo sidoo kale in la sameeyo siyaasaddii lagu maamuli lahaa dawooyinka dalka soo gala keenistooda kaydintooda iyo isticmaalkooda iyo adeegsigoodaba inaynu ka shaqeyno waxa kale oo ka mid ah inaynu xoojino in dhammaan qalabka caafimaadka dalka soo gelaya ama dawo ha noqdo ama yaan ahaan in la hubiyo tayadiisa oo kor loo qaado una noqdo wax qofka muwaadinkii uu isticmaali karo uu iibsan karo laguna kalsoonaan karo inuu qofkaasi uu yahay wax waxtar leh waxa kale oo aanu ka shaqaynaynaa in siyaasaddii horumarinta shaqaalaha caafimaadka ee hore loo sameeyey istaraatiijiyadii in la joogteeyo inaynu sameyno qorshe shaqaalaha caafimaadka lagu gaarsiinayo dhammaan dalkao dhan kale oo naga go-an in siyaasadda qaranka ee dib u eegista shaqaalaha dowladda ee la sameeyey aynu howlgelinno oo aynu ku shaqayno si shaqaalaheennu ula mid noqdo shaqaalaha weynaha kale ee qaranka waxaa ka mid ah inaynu isku dayno in la tayeeyo adeeg bixinta oo ah wax ugu muhiimsan oo qof markuu goobta caafimaadka tago adeega la siinayo in la tayeeyo waxaana ku imanaysaa in shuruucdii la adkeeyo qof tayale la geeyo sidoo kalena la daba socdo oo la qiimeeyo oo la kor joogo taana waynu ku shaqaynaynaa waxaa kaloo ka mid ah inaynu xogta oo wax ugu muhiimsan aynu ka howlgalla ah inaynu fidinteeda iyo wadaageeda iyo ilaalinteedaba aynu ka shaqayno oo aynu u sameyno istaraatiijiyado waxaa ka mid ah in sidii sanadkanba miisaaniyadda qaranka ee caafimaadka in loogu daray arrintaasoona aad iyo aad ugu mahadcelinayno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradaha kale iyo fahamkii guud ee ahaa in caafimaadku yahay muxuu ahaa mudnaan qaran uu leeyahay inaynu sanad walba la isku dayo in wax lagu kordhiyo miisaaniyadda sanadkan kororka miisaaniyadda caafimaadku waa 10 bilyan waa 10 bilyan waxa kale oo qorshaha ku jira inaynu la shaqayno oynu tayeyno oynu xoojino oo shuruucda aynu sameyno aynu ku hagno private sectorka oo qaybta dadkeennu ay u doontaan adeega oo aynu isku dayno in qof markuu cusbitaal gaara uu tago inuu adeega saxda ah uu ka heli karo waxa kaloo ka mid ah inaynu kor u qaadno wada shaqaynta aan la leenahay wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale waxa kaloo ka mid ah international health regulationka inaynu isna aynu ka shaqayno waxa kaloo ka mid ah inaynu kor u qaadno waana qodobka ugu muhiimsan nidaamka wacyigelinta caafimaadka oo ruhaantii intii xanuunkanu jirina aynu xoog u isticmaalay aw la isticmaali jiray laakiin aan u baahannahay inuu la jaan qaado isbeddelka iyo fahamka iyo dhaqanka dadka in loo jaanqaado.